السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن صلاة ودباتين خير بيد رجينيا اللهم صل على سيدنا محمد ولكن وين فهد شاكر واتو حرم إذا وذا قصة runtii looga hadlay wadamada carabta oo dhan gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabia marka qisada waxa ka waramay mid kamid ah culimada waddanka Sacuudi Arabia oo ah nin sheekh waana qisaas leeyahay waxoogaa dhigta Soomaalida markuu Najaaliyadiina ama community-ga Soomaalida ama dadkeena Soomaalida in waxoogaa qisadana si gaar ah ay noo yarta taabanayso waxaa jira waddanka Sacuudi Arabia nin ka mid ah faamiliyada dee Sacuudiyaha oo dad Ilaahay wax siiyo maasha Allah marka nin baa jira qoys weyn ka sujuudo la garanayo macruuf ah oo Sacuudiyana marka ninkaas wuxuu damcay inuu guursado gabadh iyadana Sacuudiyana laakiin ay ka hanti badan yihiin gabadha ayaa reerkooda xagga nolosha ka hoose laakiin reerkooda waa reer taajiriin weeyaan marka Sacuudiyaankuna inta badan si guud si gaar ahaaneed ba mataqaana waxa jiraan qaraabo isku guursada Sacuudiyaanka iyo manta wuxuu dhamay inaga sida dadka qaar marka qaar ehelka wixii ehelka guursadaan marka reerkii baa yimi oo waxayna si inantii loo guursado loo soo geel fadhiisto marka inantii aabbeed waa aqbalay laakiin inantii waa tiri ninkan ma guursanayo waa gabadhii marka waa lala hadlay waxa la yiri walaal ninkan guursataa si kastaba waa lagu qarciyay si kastaba faamiliga waa la hadleen si kastaba waa lagu sheegay waxa tiri may ninka ma guursanayo ma doonayo marka reerkii ninkii dib u noqday reerkii oo dhan yara arrin noqday yara ceeba ninkan la diisay ninkan loo diiday ninkan reerka weyn ka soo jeeda laandheeraha sida niyo kale ama lacagta haysta ama maalka haysta ama reerka de magac leh subcad leh wuxuu noqotay arrin aad u adag ninkuu yara qaadan weeyday marka ninkii wuxuu damcay ninkii uu fakaray culays arrintii kula noqotay anigoo reer hebela sidaba gabadha ii diida anyway ninkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadhan si kulli kale ku helo marka asxaabtiisa wixii ku tiray ku wari sixirolayaal dadka sixirolayaal ilaah marka magaca cibaadada billah baa jira Sacuudi Arabia jooga waa la xidhiid gabadhan way ku imanaysaa gabadha sida fudud bay ku imanaysaa ku soo wareegaysaa marka wuxuu tagay mid ka mid ah sixirolayaasha magaalada uu tagay marka wuxuu ku wari saas u baahanay ka war wuxuu birta subax ay kaalis sixirolii buu la kulmay wuxuu ku wari saas wuxuu jira gabadha wata magaceedii information-keeda waa kaas halkaas ay degatay sawiradeeda waa kaas gabadha waxa rabaa weydiiday gabadha ii soo gacan geyso ay timaadaan doonaya marka ninkii sixirolaha wuxuu ku wari inuu gabadhan arrinkeeda ii sheegtay waxba kaba qaban karo anigu waxaad samaysaa waxaa ku samaynayaa referral يعني qofka ku xirsiinaya oo kamid sixirolayaasha oo iga rafiican waxoogaa marka arrimaha yara gaadho marka wuxuu ku xidhay nin kale ninkii la hadlay wuxuu markaas wuxuu ku bari subax ay kaale sixirolaya marka way kulmay way sheekaystay wuxuu ku yiri saasi wuxuu jiraan gabadhaas u baahanay culays badan waxna waan dareemayaa gabadha la soo qabto marka kiina wuxuu ku yiri ninku arrintu sheegay anigu gabadha arrinkeeda waxba kama qaban karo laakiin ugu dambeyn waxaan ku leeyahay ninka anaga hogaamiya ninka madaxda noo ah coachka leaderka yani sixirolaashka ugu weyn buu akbar saaxir baa ku geeniya ku balaminaya u tag marka kiiba ulaadi kin ugu subaxay kaalay subaxay kulmaamad subaxay kaalay marka way sheekaysteen wuxuu ku saasi u jiraan gabadha wata magaceedii faamiligeeda waa ka sawiradeeda waa kaas da'deeda waa taas wata gabadha hawsheeda iga soo afjir wax kastoo hanti u baahatana waa ku siinaya marka uu fakaray ninka si waqti si muddo yara sugay sixirolay ku soo laabtay wuxuu ku gabadha magaca leh halkaa degan waxba kama qaban karaayo wuxuu maxaa dhacay gabadha ugu qaban karaa maxay tahay wuxuu niyo gabadha sixirolo ma hayb ku laakiin gabadha waa gabadha istighfaarta digriga taqaana chance hal marna carabkii kama deenayso istighfaarti waa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah wuxuu waxba kama qaban karaayo wuxuu taa hadii ma chance kama ay dayicdeed si ka sameyn lahayn waxa ka daran buuri sidoo kale wuxuu maalin kasta waxay akhridaa suurta al-baqara akhridaa سورة البقرة آخردنا ومسور دوان كرنا حق إذا معلومة يكرنا السحر كسر كلام كله شيء كسر ويقول مع إنزجا يعني وحبي يلي كلام ده يعني شنو ينزجوا وحبي يلي كلام قبل ناس هدي تكبير أي وضوء مثلا ذكر عربك سقول هدي مقص آخر سورة البقرة مركا شيخ الشجاع يحسوا بين وليه قفكوا هدو تصبيح لا بديو يذكرها سيدو كلا وقرأ سورة البقرة قفكوا وقهرين شنو وحبي يلي مسحنا وحبي يلي ماين سيدو كلا حالة القسم يمسنا وحبي يلي مثلا قفكوا تو البقرة آخرينا maalinta yawmal qiyaamaha albaqara u shafaaco qaadaysa qofkaasna ilaahay wuxuu faraa baraka iyo nolol fiican iyo qanaacad iyo nolol marka tan iyo ilaahay arrimaha ugu muhiimsan weeyaan khayr way jireen salaam alaykum